Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Soomaaliland, Guddiga Komishanka Doorashooyinka iyo mas'uuliyiinka kale socday saddexda xisbi qaran ee dalka ayaa kulan si wada jir ah ugu yeesheen hoteelka Masuur ee magaalada Hargeysa. Waxay halkaasi ku kala saxeexdeen xeerka anshaxa qaadashada kaarka codbixiyaha Guddiga Komishanka iyo asxaabta siyaasadda dalka. Guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda, Maxamed Faarax Xirsi, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa sharaxay ujeedada kulankani. Haday tahay xisbiyada iyo haday tahay dowladda iyo haday tahay dadka reer Soomaaliland, doorashadu muhiim bay noqotay. Laba jeer hore dib inooga dhacday, mar saddexaad haday dib uga dhacdo waa burbur. Marka aynu insha Allah biidin Ilaahay Kariim aynu doorashada ku wada tuntunsano, wada qabanno, wixii nooga soo baxay wanaagsanna aynu insha Allah komishankana aynu isba bartaagno. Cabdiqaadir Imaan Warsame, guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka oo isna kulankaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey xeerkani iyo waxyaabaha uu ka qaban doono qaybinta kaarka codbixiyaha oo ka bilaabantay qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland. Xisbiyadu ku ilaaliyaan wayaanshaha, waxaan u seexaynaa ama habdhaqanka waxaan u seexaynaa in xisbiyada hoggaanka sare ee xisbiyadu ay ku ilaaliyaan taageerayaashooda iyo shicibka gobollada iyo degmooyinka iyo miyigaba jooga ee qaatay warqadii diiwaangelinta, haddana doonaya inay kaarkii qaataan ay ku gelayeen codbixinta. Injineer Faisal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Wicid, Maxamed Cabdilaahi Uurcaade, xogeyaha guud ee xisbiga Wadani, iyo Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku xigeenka xisbiga Kulbiye, ayaa dhankooda ka dhiibtay dareenkooda ku aadan xeerkani. Waxaa la saxeexayaa wuxuu socon karaayo keliya haddii xukuumaddu ay ka soo baxdo xilka ka saaran kaar qaybinta ama diiwaangelinta iyo doorashooyinka, oo ah xagga nabadgelyada oo ay ka soo baxday berigii hore. Aad baan ugu mahadinaynaa diiwaangelintii hore iyo la shaqaynta komishanka iyo hirgelinteedaba, laakiin dhibta taalla waxa weeye run in laga sheego u baahanay, iyadoo ilaa maanta aan dhaqaalihii doorashada lagu geli lahaa, waxaa la saxeexayo lagu dhameystiri lahaa ilaa iminka aanay bixin, oo 1 milyan ay ku harsayeen xukuumadda oo ah tii kaadharka, 4 milyan ay ku harsayeen oonay weli bixin oo ah tii doorashooyinka, iyadoo loo baahan yahay in si loogu diyaargaroobo lacagta la raadiyo oo xukuumaddu ay bixiso. Barnaamijkan soo gabagabooday ee maanta halkan code of conductkiisii ama xeer anshaxiisii halkan maxaan ku dhahday maanta xisbiyada qaranka iyo komishanku ay ku saxeexayaan oo ah kaar qaybintii, oo ah marxaladii ugu horreysay ee diyaarinta doorashooyinka soo socda ee madaxtooyada. Xisbi ahaan sidii aan kuwii horeba ugala shaqaynay ayaanu iminkana si buuxda oo tafatiran oo aan gargaro casho lahayn oo sida wadani haddii lahayn oo sida wadani digniin baanu bixinaynaana lahayn ayaanu barnaamijkan uga shaqaynaynaa. Inagana insha allahu tacaala waanu garab taagannahay, wixii annaga nooga bahataan waanu waa idinla qabanay idukuna. Ta awood baa la siiyey, awooddiina isticmaala qofka xisbiga qaldan sheega bahalka enforce gareeya, dee nin waxay midi haysto mergada, waa nin gar haysto oo nin midi haysto mergada, idinka sharciga haysta sharciga adso qof authority la siiyey oon authority-ga isticmaalayni, dee wadan muxamed maka awood ma yeelan karayo, dad ma kala kacayn karayo. De insha allah waa idin saxeexinaa, laakiin anu kulley kuma kalsooniyn, waxaan hirgeliyaan Yuus Cabdillaahi Ismaaciil, Beershiya, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.